إلهي ما حضرنا رسالة إن سيئن نمعوين فربضاً أو أينان كومي كرين إيغو هريرهين لباتوين بدني أي كتشران آذي آذي آذ بينكم محضنا قينا وحن دوني يا مانتا أو بشو كوبية طبنتاي بشي كوبية طبنات لبدا كوني أفريا لباتنكا بريتا ما هسا دنبنا أي تاي مالتي إلكشن كي وينا أي دور الشدا مدحتو يدا يوم حسبي هذا يوم الرضا إيه ما دحويلها اللي بدون هي حسبيه أي تاي ساعة دمبة أي ما أنت عارف إحنا نسكون متلس كقول العيلة كبوريس كا العيلة ما دي إلى رينا هي جوابها إلكشك وخدنا عيوم إيه صندوق قاعدة هي هي عيلة كي هيجن كأها إيه إلى رينا هي أبني كقول إيه بقول كمرودي شح iyo do kuwa kale la fariintaas u socota dhamaan ciidanka booliska meel kasto ka hawlgelayo ay ku socoto si ay ugu dardaarano oo ay u dardaarankaas ugu adkayno ayaynu maanta halkan isugu nimid waxaan doonayaa nin waro askari kasta oo halkan taagan iyo sarkaal kasta oo halkan taagan iyo halkan ka maqba ila dhiga aad iyo aad u furtaan oo dardaaranka dhigaysataan oo waa amar amarkaas sidoo yahay u qaadaan oo lagu dhaqbo ayaan doonayaa marka koobaad waxaanu masuul ka nahay electionka amnigiisa guud iyo amniga guud ee gudaha ayaanu masuul ka nahay waa masuuliyad aad iyo aad iyo aad weyn nin waliba waa inuu soo jeedo indhaha furto qalbiga ka fikiro hawsha weynee dalkeenu iyo dadkeenu nagu aaminay waa in aad iyo aad iyo aad loo xambaaraa midda kale askarta goobaha tagaysa aad hay dhigaysato sanduuq baad qaadaysa tiraa tahay tirada doontaa haw sanduuq baa lagu raacinayaa mas'uuliyaddaada koobaad baan kuu sheegayaa nin warooba dhigayso oo waajib kaa gunto marka koobaad waxaad mas'uul ka tahay amniga goobta sanduuqa codbixintu yaallo waxaa la wixii dhib u geysanaya hadduu dereedda kaga imanayo iyo hadduu gudaha ka bilaabmayo waxa alle wixii amni darro samaynaya ayaad mas-uul ka tahay waxa kaleed mas-uul ka tahay dadka goobta codaynaya akhlaaqdooda iyo ixtiraamkooda iyo dulka ilaalintooda ayaad iyadana iyo la shaqayntooda ayaad iyadana mas-uul ka tahay waxaad u dhegan nuglaanaysaa oo amarka wixii ciidankaaga ahayn aad amarka ka qaadanaysaa goobta waa komishinka ninka wakiilka ka ah ee goobta jooga gudoomiyaha komishinka ee halkaa jooga ayaad wixii amaamirna ka qaadanaysaa isagaad la shaqaynaysaa isagaad caawinaysaa wixii hawlana isagaad la wadaysaa komishinka gudoomiyaha komishinkaada kaamar qaadanaysaa ee goobta jooga oo aad la shaqaynaysaa amniga cidna u daba fadhiisan maysida amniga wixii dul kaga yimaadiyo wixii hoos kaga yimaadana mas-uul baad ka tahay oo waad ilaalinaysaa wixii kale ee dadkaa shaqada haye ilaa lix fayshraana yara mas-uuliyaddooda iyo maaragta ixtiraamkooda ayaad iyagana mas-uul ka tahay adkaysi baa laynooga baahan yahay sabir baa laynooga baahan yahay indho dheer baa laynooga baahan yahay sanduuqa ilaalintiisa oo si adag aynu u ilaalino ayaa laygoon looga baahan yahay markuu sii socdana ilaali goobtiisa ku hubso markuu soo socdana la soo qaadana waa inaad ilaalin iyo mas-uuliyad tii hore ka badan aad iyadana ku ilaalisaa oo arrintan ma isla wada fahmin arrintan ma isla maqlaynaa nin warooba ma fahamtay nin aan fahmin miyaynu leenahay hadday qashqashaadi timaado oo dhibi timaado xabad waynu ka dheeraanaynaa xabad inaynu hawlyari u ridno oo xabad aynu hawlyari u ridno waynu ka dheeraanaynaa hadday kaliftana adigoo xaaladda qiimaynaya oo gudoomiyaha komishinkana kaashanaya ayaad waajibkaaga gudanaysaa hadday kalifto taasuna waa taalkaa ujeeda nin walooba dhegayso laakiin xabad layska rido oo qof intaa murantaan xabad layska rido taasuna ma jirto taasuna wataa dadkana waxaanu ka codsanaynaa hadday muraaqibiinta tahay iyo hadday dadka kale codaynaya tahayna inay ciidanka amniga ee la socda la shaqeeyaan gacan siiyaan amniga ku gacan siiyaan hawshooda si fudud ula qabtaan taas waa taa ciidanka heeganka gelaya ee diyaarsan
ee ilaalada ku jira ee gaaf wareegaya laba waxbaad leeday horta waxa diyaar ku ahaysa goobaha loogu tala galay idinka iyo madaxdiinu qof tagi kara ma jiro maalinta ay ayaabaha ka dambeeyay heegan bayno ahaanayna abaamirta lagu siiyay u dhagan nuglaanaysa gaadhigaaga taaraanaysa waajibaadka lagu siiyana si fudud baad u gudanaysa ciidan badan baa hargeysa heegan ku ah gobolada kale ciidamo badan baa heegan ku ah gaadiid baa heegan ku ah saraakiil baa kormeer iyo gaafuree ku jirta waajibaadka laysa siiyo taliyaaga quwato la siiyo ayaad si fudud u qaadanaysaa u dhegaysanaysaa fulinaysaa inta ka horeysa xerooyinka inu diyaar ku ahaanaynaa waanaynu isqaybqaybin doonaa nin walba waajibaad guud baa la siin doonaa sidaasaynu ku shaqayn doonaa waxaan ilaahay ka baryayaa inuu doorashada ay nagu asturo oo guusha weyn ee ujeedada ay jamhuuriyadda Soomaaliland aynu leenahay aynu gaadhno oo aynu maaragtay si nabada ay noogu dhammaato oo ciidankuna ilaahay inagu asturo nabadgelyada oo inu si amniya intay noogu dhammaato amnina ilaahay ka dambaysiiyo waxaa kaloo dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ee codaynaya iyo dadka cudurdaar kale aan codayninba dadka qaar baa cudurdaar leh oo laga yaabaa inaanay codaynin ama kaar baanay haysan ama way xanuunsan ama wax kalaa jira ama dabad bay joogaan waxaan u sheegayaa dadka maanta adeer mustaqbalkeenii weeye qof walooba hantidu nabaddu waa hantidaad hanti baad leeday hanti xoolaad leeday hanti caruur baad leeday hanti caafimaad baad leeday hanti cibaadaad leeday hanti dhaqaalaad leeday hanti badan baad leeday hantida ugu sarraysa waa amniga hantida ugu sarraysa waa amniga huntadio hantida ugu sarraysa waa amniga amniga ha la wada ilaaliyo dad weynow amniga ilaaliya hanti haddii amni la waayo caruurtuna ma fadhiyayso lacagtuna ma joogayso caafimaadku ma joogayo idin ma cibaadaysanayso adeeru qof walowba amniga ilaali amniga ilaali amniga ilaali amniga ilaali qofka wax idinka xumaynaya qabta ciidanka amniga isgarab taaga amniga ha la ilaaliyo hadday wax yimaadaan ciidanku tallaabooyin buu qaadayaa adag oo uu kaga hortago kumaanu tala gelin inuu inta ciidan rabishto aanu daawanno dadyow ciidanka amniga gacan siiya adeer adii amniga gacan siiya taasaan idinku dardaaraya waxaan ka filayaa dadka reer Soomaaliland nuuxu doonaha ahaado inay amniga gacan siiyaan sidii awalba dhici jirtay oo hawsha aynu feera ka wada guntano oo amnigeena aynu ilaashanno oo waxaad garan weyda aad amniga u gudbiso taasaan rajaynayaa taasaan idinku dardaarayaa taasaanu idinka filaynaa taasaa ilaahay idinkii guul aynu ku gaaraynaa ugu dambayn ilaahay waxaan ka baryayaa guul doorashadii ugu amniga badnayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu nabad badnayd ee ugu barwaaqaysnayd ee guusha weyne la doonayo aynu ku gaadhno ee Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliland kirkidha badan ay ku dhaafto inuu ilaahay tan ka dhigo taasaanu ka baryaynaa jananka saraakiisha kala duwan iyo ciidanka dalka oo dhan marka ugu horeysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad dardaarankii jananka ayaa dhammeeyey waxaan anigu ku xoojinayaa uun marka ugu horeysa inaan idiin mahadnoqo u mahadnoqo dhammaan ciidanka baliiska ee dalka oo dhan hawl adag iyo shaqo adag ayaad qarankiina u haysaan waad ku mahadsan tihiin waanan idiin ogsoonnahay waxaana kaloo farayaa bulshada Soomaaliland ee codeynaya iyo kuwaan codeynaynba labada maalmood ee soo socda in qof waliba uu ilaaliyo amniga in qof waliba uu ka dambeeyo una hoggaansamo awaamiirta komishanka ee heer qaran heer degmo iyo heer goobeed waxaan kaloo ku darayaa waxaa laga yaabaa qayb dad ciidan idin ka mid a in meelo fogfog la geeyo muddo badan ay sanduuqa iyo dhallinyarada shaqaalaha ah ee u shaqaynaya komishanka ay rafaad iyo dhib kala kulmaan waxaan idinku codsanayaa inaad u adkaysataan qarankiinaad u shaqaynaysaan si aad horeba ugu shaqaynayseen maantana way kasii culus tahay amniguna wuu kasii culus yahay halkaad markii hore u dhabar adeegaysay maalin iyo laba maalmood maanta waxaad ugu talagalaysaa intaa ay socoto doorashadu iyo intay socoto tirintu iyo intay socoto ku dhawaaqistuba in dhammaan heegan buuxa aad gashaan amniga aad ilaalisaan u dhabar adeegtaan cid wal muwaadin kasta oo idinku xadgudba aad u dhabar adeegtaan laakiin ciddii qalalaasa wadda fal
دنبيات وضعات قعنبرة كوقبتان بإذن الله قبب كدنبي وحوية أسكاري إلى لنا إيا قوبتا إيا كدين كتاقن مسؤولية دب بلن بأساراً مسؤولية دكوباد وحوية إنو أمنيقا قوبتا إلى ليو إساقو أوك كدين كتاقن قوبتا قده دو حسوق قلي كرا مركا قدوميها قوبتو أمرو إيا أي قدها أما أرينكاتي مادو أما باهيدي عيدان كاللوغة بادو مقالي كرا إيا أسكاري قدها قلي كرا أمر لآن مجرتو قبب كاللاباد أسكاري غا إلى لنا إيا قوبتا وحو حقو ليا إنو قوبتا و إلى لنا إيا وكعو ديو هادي و كار كيسي ستو أسكاري غا أن كار كيسي ستن وغمسو تلقى لينو قوبتا كعو ديو شرعي غا إنو كوشقين إنا نظام كوميشن كاينو كوشقين إنا أسكاري وال أو قوب لو ديرو أما قوب مي هان نغوتو أما قوب مقالة هان نغوتو كار كيسي وينو صغاتو كار كيسي مركو تصو كهر انتان بلشادو عودين وعودين ايا هدو قوبتا كوغرين يهي وحاجرة داد موادنين وعودين ايا داد وايالة دمر حاملة داد محوها اللحات كلا دمان داد كاوحدو اوغو اديق ايسا سيد اوغو واناكسن وحاق اوغو الرئيسة كيوغ ايا ديق اقينيس قوضب كوغو دنبايا وحاوي ايا دور الشوك استحنف بيلادا دور الشادة نوحا ترتم ايا تدواء ارور يصد حسبي ايا كو ترتم ايا دور الشادة اسحابته دور الشادة مدحوين انا صد مرشاح با كو ترتم ايا قوبها وحا تشوغا مراقبين با وتشوغا حسبي كستا يا ارور كستا قوبتي مركا وحا يمان ايا طوان مراقب طوان كا مراقب ويكبدن يهين مراقبين تي هوري من شري مركا دور الشادة اي قلي صد حسبي waxaanu rabnaa muraaqibinta in iyagana xuquuqdoodi la siiyo nidaamka goobta ay ilaaliyaan hadiisa laakiin muraaqibintaasi ay falal iyo qalalaas ay ka abuurayaan goobta gacan birabaad ku qabanaysa waa marka gudoomiyaha goobtu amarka bixiyo ee uu arko in muraaqibkii uu ka talaabay xadkii iyo sharciyi iyo nidaamkii commissionku iyo xuquuqdiina commissionku siiyay muraaqibka goobta ilaalinaya intaasani dukula dardaarmaya waxaan mahad gaar u soo celinaya jananka iyo saraakiishiisa har iyo habeenba nala shaqeeya waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaya taliya qaybeedada dhamaan dalka jooga ee commissionerada ula shaqeynayaan idinkuna maanta laga bilaabo commissionka la shaqeynaysaan goobaha ilaaliya qarankeena ilaaliya u dhabar adeega soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga app store iyo play store abka dahab plus